kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta aan idin xasuusiyo qodobada aad dhegaysan doontaan barnaamijkeena xogta shiine sababaha hortaagan in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub xog ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne farmaajo iyo khudbad taariikhi ah ka horjeedin doonaa baarlamaanka soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo ugu baaqay in shacabku ay taageeraan qorshaha uu doonayo madaxweyne farmaajo ee qof iyo cod israa'iil oo ceebaysay dalka imaaraadka carabta wax yar uun kadib heshiiska ay wada galeen dalalka carbeed ee soo dhoweeyey xidhiirka iskaashiga ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo turkiga oo safiirkiisa uga yeedhanaya imaaraadka carabta xidhiirkana u jaraya si kululla uga hadlay shirqoolka imaaraadka carabta ee falastiin iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennana magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa buuq ka taagan yahay waxaana haystaa dhowr arrimood oo hor taagan in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub kadib markii ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday uuna diiday inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo uu doonayay in dib loogu laabto qorshihii hore waxaa culays weyn hadda uu ka taagan yahay in madaxweyne farmaajo uu dadaal ugu jiro nin buuxinaya caqabadaha ka jira magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo qorshaha doorashada waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha la magacaabayo waxa ay tahay inuu yahay nin sharciyaqaan ah islamarkaasina ku guulaysan kara in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo dalka dhanka kale wararku waxay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka ay ka codsadeen madaxweyne farmaajo inuusan magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ilaa baarlamaanku ay meel mariyaan doorashada waqti dheeri ah in loogu daro baarlamaanka iyo dowladda yeelkeeda qorshaha baarlamaanka ayaa ah ugu yaraantii hal sano ama laba sano oo kale in lagu daro sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuusan ninka cusub ee ra-iisul wasaaraha uusan noqonin mid ka shaqeeya rabitaanka qof iyo cod ee ay doonayo madaxtooyada soomaaliya ee filla soomaaliya dhanka kale mucaaradka ayaa iyaguna doonaya ilaa hadda in dib loogu laabto qorshihii hore kana soo horjeeda inay aqbalaan qorshaha waqtiga dheeri ah loogu darayo madaxweyneyaashii hore ee mucaaradka ah xasan sheekh iyo sheekh shariif ayaa doonaya in doorashada ay noqoto dib loogu laabto qaabkii hore iyada oo duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish uu ugu dambeyntiisu weyn u taageeray qorshaha dowladda ee madaxweyne farmaajo ee ah qof iyo cod dowladda soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siinaysaa fursad weyn waxay idin tiri waa doorasho qof iyo cod ah oo codkiina aad ku ciilbaxaysaan dowladda ayaa idiin hilisay ka faa'iidaysta oo fikraddiina ka qaada garabna istaaga ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa uu sheegay inuu kuwa doonaya doorashada dadban ay doonayaan in dadka ay u sheegaan inay rabaan in xukunka ay iska sii joogaan balse dowladda hadda jirta ee madaxweyne farmaajo uu u hiiliyey shacabka marka la fiiriyo in shacabku 30 sano ka bacdii ay codkooda ku dooranayaan shaqhsiga ay door bidayaan gobolka banaadir ayaa laba xubnood ku yeeshay guddiga farsamada ee ka soo tala bixinaya nooca doorashada shirka saddexaad ee dhuusamareeb madaxweyne farmaajo ayaa gobolka banaadir usoo magacaabay intii uu joogay saddex guddoomiye guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay in qorshaha dowladdu ay waddo uu yahay midka ugu saxsan ee doorashada dalka ka dhici doonta isla markaasna ay uga wanaagsan tahay shacabka in dib loogu laabto in odayaashu ay dib u doortaan wax geesta kale barnaamijkeennana madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa in berrito uu hortago golaha shacabka baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa berrito isugu imaanaya kana doodaya xarunta kumeelgaarka ah ee filla hargeysa iyadoo ajendaha uu yahay warbixin madaxweynaha uu u jeedinayo xildhibaanada baarlamaanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la filayaa in xildhibaanada uu ka codsado in la kordhiyo muddada uu ku soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub berrito waxay ku beegan tahay waqtiga loo ballansanaa shirka dhuusamareeb wejigiisa saddexaad waana madasha keliya oo dadka oo dhammi ay isha ku hayaan maadaama waddanku uu ku jiro xilli xasaasi ah iyadoo aan weli laisla fahmin nooca doorashada ee ka dhici doonto dalka 25-ka bisha tagtay ayaa si halhaleel ah oo aysan cidina aysan ku sii tashanayn xilka laga tuuray ra-iisul wasaare khayre wararku waxay sheegayaan in raggii arrintaasi ka dambeeyey ee maleegay ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad oo si weyn uga shaqeeyey qorshaha iyagoo doonayay muddo dheeri ah in lagu daro baarlamaanka tiro jeer saddex jeer ay kulamo gaara la qaateen madaxweynaha mursal iyo muuday iyagoo keliya kala hadlay qofka ku habboon ee ra-iisul wasaaraha laga dhigo
dhanka kale barnaamijkeenna Israa'iil ayaa ku celisay inay wali ka go'an tahay inay qaadato dhulka badan ee ka tirsan daanta galbeed sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu warkan waxa uu imanayay saacado uu ka dib markii Imaaraadku u sheegeen in xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed ay la yeesheen Israa'iil iyaga oo waliba warka ay ku nuuxnuuxsadeen inaysan Yuhuuddu ay goosan doonin dhulka daanta galbeed oo Tel Aviv ay ogolaatay inay joojiso yeelkeeda Netanyahu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isla shalay TV-ga dalka Israa'iil u sheegay isaga oo beeniyay arintaasi kuna gacan saaray inaysan joojin doonin Israa'iil qabsashada daanta galbeed waxba iskama bedelin qorshaha madax banaanida Yuhuudda oo aanu si buuxda ugala shaqeynayno Mareykanka ayuu ballan qaaday Netanyahu arintan ayaa muujinaysa laba wajiilaynta durba ka soo baxday Israa'iil xidhiirka ay la sameysay dalka Imaaraadka oo ah Imaaraadka Carabta inay dadka ay si khaldan ugu mareen abaabiyeen heshiiska ay la galeen Israa'iil oo ahayd mid ay daacad ugu ahaayeen inay la wareegto Israa'iil daanta galbeed Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku gacan saaray inaysan jirin qorshe kasta oo lagu joojinayo in Israa'iil ay joojiso qabsashadeeda daanta galbeed iyo dhulka Falastiin iyadoo dalka Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqday heshiiskaasi qodobo ka mid ahaa in ay kala heshiisay dalka Imaaraadka Carabta in dhulka uu ku yaalo masaajidka Aqsa una deeyso dadka muslimiinta ah isla markaasina aysan dhibaato ku noqonin masaajidkaasi dalka Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan waxa uu noqday waddankii ugu horeeyay ee carbeed ee ka tirsan dalalka Khaliijka oo heshiis lagu cadeynayo xiriirka saxda ah ee ka dhaxeeya waxaana heshiiskan uu imaanayaa iyadoo labada waddan muddo sanado ah ay lahaayeen heshiis ganacsi iyo mid dhinaca tiknoolajiyada ah oo hoose qaar ka mid ah dalalka carbeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay qorshahan hase ahaatee waxaa la sheegay in saddexda dal ee sida weyn qorshahan u taageeraya marka laga imaado Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dalka Masar dalalka kale ee carbeed ayaa ka soo horjeestay qorshahan oo ay ka mid tahay dalka Qatar waxayna sheegeen in wax u dhimayo midnimada dalalka carbeed una dhaawac u geysan doono qorshahan ay dalka Imaaraadka Carabtu xidhiidh kula yeelatay dalka Israa'iil xilli ay Israa'iil ballaarinayso qabsashadeeda daanta galbeed iyadoo dalka Imaaraadka Carabtu waxa soo dhan uu sameeyay dagaalka kala dhaxaya dalka Turkiga Turkiga ayaa si degdeg ah uga jawaabay arintan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay heshiiska taariikhiga ah ee ay gaareen dalalka Imaaraadka iyo Israa'iil madaxweyne Erdogan ayaa khudbad u jeediyay telefishinka uu sheegay in dalkiisa dhici karto in xiriirka uu jaro Imaaraadka waxaana sabab uu ku sheegay xiriirka ay la yeelatay Israa'iil talaabadan ayaa la xiriirta arinta Falastiin maahan mid naga degayso waxaana laga yaabaa in aan qaadno talaabo aan meesha ugu sareeyso ka qaadi doono xiriirka diblomaasiyadeed ee nagala dhaxeeya Abu Dhabi waxaana dhici karta in aan u yeerno safiirkayga jooga Imaaraadka Carabta ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan Erdogan ayaa inta raaciyay waxaan garab taaganahay shacabka Falastiin waligeena ma iloobin doono dhulka Falastiin iyo burburintooda Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis si dib loogu soo celiyo xiriirka labada dhinac bayaan la yaab lahaa waxa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo heshiiskaasi uu karwadeen ka ahaa waxa ay dalalka heshiiska ku tilmaameen mid taariikhi ah ku carbeed qaar ka mid ah dalalka kale ee Islaamka ayaa si weyn u cambaareeyay dalka Pakistan ayaa ka mid ah dalalka ka soo horjeestay sida la sheegayo qorshahani ay Imaaraadka Carabtu xidhiirka kula sameysay dalka Israa'iil balse Israa'iil iyo dalalka ay wadaagaan walaac ay ka qabaan Iran iyo dalka Turkiga ayaa yeelanaya xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed hoggaamiyaha Falastiin ayaa sheegay in talaabadani ay la yaab ku noqotay afhayeenka madaxweynaha Falastiin Maxamuud Abbas ayaa heshiiskan ku tilmaamay khiyaano qaran isla markaana dib ugu yeeray safiirkii Falastiin u fadhiyay Imaaraadka madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa heshiiskan ka dhaxay Israa'iil iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta ku tilmaamay mid taariikhi ah waa heshiis saddex geesood ah oo ay gaareen Imaaraadka Israa'iil iyo waliba dalka Mareykanka toddobaadyada soo socda waxaa kulan yeelan doona ergooyin ka kala socda Imaaraadka iyo Israa'iil si loo saxiixo heshiis rasmi ah oo ka dhaxay labada dal heshiisyadan ayaa ah kuwa la xiriira maalgashiga dalxiiska amniga iyo khataraha kaga imanaya dalalka Khaliijka Carabta dalka Iran waxaa sidoo kale labada dhinac ay isweydaarsanayaan safiiro markii ugu horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Karkash ayaa sheegay in qawsiga Imaaraadku ay u aqoonsadeen Israa'iil inay tahay talaabo geesinimo ah
ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa soo dhaweeyay waxaana sheegay in ay tahay talaabo loo qaaday dhanka nabadda bariga dhexe. Madaxweynaha Masar Cabdi Fattaax Sisi ayaa dhankiisa soo dhaweeyay heshiiskan, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun uu sheegay in heshiiskan uu gacan ka geysan doono wada hadallada. Turkiga ayaa ballan qaaday in talaabo degdeg ah uu uga jawaabi doono iyada oo dalka Turkiga iyo Israa'il ay leeyihiin xiriir xumaaday muddo dheer kadib markii ay isku khilaafeen markii Israa'il ay bartilmaameedsatay 10 shakhsi oo ah muwaadiniin dalka Turkiga oo ka gudbayay Mareykanka Gaza.